hay-adda yunisef oo qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha caruurta ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay si kulul ugu cambaaraysay dilka afar ka mid a toban qof oo maalmo ka hor lagu toogtay magaalada gaalkacyo kuwaasi oo maxkamadda ciidanka puntland ee sheegtay inay ka dambeeyeen weeraro qaraxyaa iyo dilal kala duwan oo ka dhacay deegaanada puntland iyagoo ka tirsan al-shabaab yunisef waxay sheegtay inay aada uga xun tahay tallaabada maamulka puntland ee dilka toogashada ugu fuliyay afarta dhalinyarada oo la xukumay iyadoo da-doodu ay, ay, ay ka yartahay siddeed iyo toban sano taas oo xadgudubku ah sida yunisef ay sheegtay xerarka caalamiga ee xuquuqul insaanka iyo cadaaladda intaba hay-adda ayaa ka codsatay maamulka puntland inuu joojiyo xukunnada dilka ee lagu fulinayo carruurta waxayna ku boorisay in nidaamka cadaaladda loo maro dhammaan dhalinyarada qaangaarka ee loo xiray inay ku bireen kooxaha hubeysan isla markaana ayda-doodu ay ka yartaay siddeed iyo toban sano puntland waa inay raacdaa sharciga caruurta iyo xerarka caalamiga ee xuquuqul insaanka caruurta ee ku xusan heshiisyada caalamiga waa in aan dil toogashaha lagu xukumin qof lasoo xiray isagoo da-diisu ay ka yartaay siddeed iyo toban sano ayay tiri yunisef iyadoo intaasi ku dartay hadalkeeda in maxkamadaha militariga dalka soomaaliya looga baahan yahay in aan la soo taagin qof aan qaangaar ahayn ayna ku shaqeeyaan habraaca cadaaladda caruurta isla markaana ay ogaadaan in caruurta aysan jirin sharci ku xukumi kara dil toogashaha caalamka oo dhan maamulka puntland ayaa loogu baaqay inuu dhaqancelin u sameeyo caruurta lala xiriirinayo kooxaha hubeysan ee ka dagaalamada dalka si loo ilaaliyo xuquuqda caruurta yunisef waxay kaloo sheegtay inay diyaar u tahay inay kala shaqayso dowladda soomaaliya xoojinta ilaalinta caruurta ee ku jirta dagaalka yunisef waxay ugu baaqaysaa maamulka puntland inuu ula dhaqmo caruurta ka tirsan kooxaha hubeysan sidii dhibanyaal oo kale maadaama la askareeyey si sharci darro ah in dib w-eegis lagu sameeyo hababka garsoorka ee hadda jira si loo hubiyo caruurta in aan lagu xukumin maxkamadaha militariga iyo in la raaco axdiga ilaalinta xuquuqda carruurta oo soomaaliya ay ansixisay ayay tiri yunisef oo warkeeda ku soo gabagebaysay intaasi puntland kama aysan jawaabin warka ka soo baxay qaramada midoobay laakiin kubarada amniga ee ka shaqeeya gudaha dalka soomaaliya waxay sheegeen in dilka caruurta lagu xukumayo uu dhaawac weyn ku noqon karo nidaamka dowladnimada dalka soomaaliya oo hadda ka soo kabanaya tobannaan sano oo colaad a abka dahabalas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil guruub adigoo isticmaalaya ablikeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ibsu aydso dhaha balaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada